waayo badan argagixisadu waa ku tamashleeyeen dhulka deegaanada galmudug ee Soomaaliya. Maantase gobolkoodii ayaa dhacay dhowr jiha ayaa waxa uga soconaya dagaal lixaad leh oo ay hormuud u yihiin ciidamada 21-aad ee xoogga dalka Soomaaliya iyo cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka galmudug, kuwaas oo si arxandara ula dagaalamaya kooxaha argagixisada ah ee gacanta ku hayay muddo badan deegaano ka tirsan galmudug, deegaanadaasna ka geystay muddadii ay gacanta ku hayeen jirimooyin aad u falxun oo dadka dayarta ay kula kaceen. Durba iminka waxaa bilowday taakulo ay dadka reer Puntland iyo Soomaali weynba ay u sameynayaan walaalaha reer galmudug ciidamadooda gaarka, kuwaas oo lagu baritaarayo howlgallada xoreynta deegaanada galmudug ee argagixisada lagaga sifaynayo. Maamulka gobolka mudug, kan degmada Gaalkacyo, iyo shacabweynaha gobolka mudug ee Puntland ayaa taakuladii ugu horreysay ee ehelnimo iyo walaalnimo ugu deeqay ciidamada soo majeestayaasha ah ee maamulka galmudug iyo ciidanka 21-aad iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo deegaanada galgaduud iyo mudug inta u dhaxaysa ka wada howlgallo lixaad leh oo lagu soo afmeerayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta labada dhinac ee gobolka mudug ee Puntland iyo galmudug, sida taliyaasha qaybaha ee labada dhinac, guddoomiyaasha gobollada ee labada dhinac, guddoomiyaasha degmooyinka ee labada dhinac waa Puntland iyo galmudug ah, ayaa marxabayn iyo walaalnimo iskaga guddoomay deeq iskugu jirtay saanad cunno iyo mid shidaal oo loogu talagalay ciidamada soo majeestayaasha ah ee galmudug, kuwaasoo walaalaha Puntland ay ugu deeqeen walaalahooda dhanka kale ee galmudug. Hadallo aan qoraal iyo hadal midna lagu soo koobi karin oo marxabayn iyo dhiirigelin ciidan iskugu jirta ayaa dhammaan mas-uuliyiintu halkaas ay ka jeediyeen. Oo dagaalka ka socda bacad weyne iyo wasil in maamulka dowladda Puntland uu taageero dhinaca logistikada uu ka geysanayo, madaxweynaha dowladda Puntland uu amar ku soo bixiyey inaynu arrintaa fulinno. Guddoomiyaha gobolkuna hormood noogu yahay, annagoo degmadii ah iyo iska booliskuna aanu hawshan soo diyaarinay. Halkan waxaa joogaa shixnad logistika oo aan ugu talagalnay ciidamada mujaahidiinta ah oo dagaalka kula jira argagixisada inaanu gaadiidkana shidaal baan ugu talagalnay, ragga shaqaynayana waxaan ugu talagalnay raashin dry food ah oo waxa weeye raashintii ciidamadu markay dagaalka ku jiraan loogu talagalay isagoo bisil inay cunaan ama waxa weeye kaga baaqsadaan in dablashido lagu mashquulo. Maaha taageeradii ugu dambeysay waxay noqon doontaa taageerooyin isdaba jooga. Dad muslimiin aanahay waxaa la rabaa waxaa diinteeniina haleeyey, dadkeeniina haleeyey, diinteeniina suura xumeeyey, dhaqankeeniina haleeyey inaynu iska wada qabanno. Ganacsatada waxaa la rabaa ganacsato xoolaha haysan maysaan, imanna maysa ganacsatadu inta xoolaha haysato in ciidanku gaajo u baktiyaan oo dagaalka ay ku baahdaan. Wallaahi bakhaarada waa rarayna, idinka hortaaga ma rarayna haddii inaan si sax ku keenin. Wallaahi xawlaadu inaan shaqaynayn, wallaahi shirkadaha isgaarsiintu inaan shaqaynayn. Dagaal baan ku jirnaa, dagaalka waxaa la rabaa ganacsato inaad gashaan. Haddaad geli weydaan khasab baan idinka qaadaya xoolaha. Meeshaan waxa weeye la isdhowran maayo, inta nin dhinto oo nin wiilkii la toogto oo nin sharciga la marsiiyo inuu nin iskaga dul raaxaysto ira anuu ganacsiga lacagtii aan tirsanaya, dadkuna ha iska baabeen cinayda ka yeelamayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa naga guddoomaysaan agabka yar oo isugu jira shidaalka iyo raashinka, waxaa nooga guddoomaysaan qalbiga iyagii baa saaran baabuurta, waxa saaran ma badna laakiin qalbigii Puntland baa saaran. Naga guddooma walaalnimo, nooga guddooma mudana guddoomiye, mudana meeyar iyo mas-uuliyiinta kale, aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa arrintan logistiga oo runtii qiimo weyn ugu fadhiisa dagaalka ka socda eriya bacad weyne iyo inta hoos tagta. Wax weyn buu u yahay runtii. Maanta gurmad aad iyo aad ay ugu baahnaayeen dadka culayskaas ku jira weeye. Waana filaynaa sidaa u sheegteen intaa in ka badan. Haddii aan nahay inagu matalaynaa dowladda galmudug ee aan kaga mahadcelinaynaa madaxweynaha galmudug iyo guud ahaan madaxweynaha Puntland go'aanka midnimada ah oo ay wada qaateen in labada dal iyo labada shacab oo walaalaha ah ay si midnimo isku kaashadaan. Haddaysa runtii ayaga ka imaan ma dhacdeen la iskaashado. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa annagoo ku matalaynaa dowladda galmudug. Waan la wareegnay hantidan qiimaha badan ee aad noo dhiibteen, waan kaga mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol. Runtii heer gobol waxay ku maqan yihiin meesha culaysku ka jiro. Ka degmo ahaan baan u matalaynaa saaka ulana wareegaynaa insha allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino walaalaheenna reer Puntland meel uba ay joogaan. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa reer galmudugna hadiyadda u soo dhiibteen iyo garab istaaggiina si buuxda u gaarsiinaynaa. Iskaashigeennana ilaahay idinkiis wuxuu noqon doonaa mid joogta oo wax walba iska kaashanno dad walaala oo isku mid isuaaagalmudug. Maanta ma mudan tahay in lagu daawado howlgalka sifeynta kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab
ee reer galmudug ay ka dhiidhiyeen doonayaan inay dhulkooda uga xoreystaan. Aragtida gurracan oo keliya ayaa muujinaysa in lagu daawado, balse fikirka saliimka, qalbiga wanaagsan iyo wadaniyaddu midna ma dhigayso in maanta galmudug lagu daawado howlgalkaas. Shacabweynaha Soomaaliya guud ahaantiis meel walba uu joogo waxaa la gudboon in walaalaha galmudug ee ciidamada xoogga dalka ee howlgallada sifeynta kooxaha argagixisada ka wada deegaanada u dhexeeya mudug iyo galgaduud in ay baritaaraan, gaar ahaan dhanka saadka iyo shidaalka, taasoo ciidamada u muujinaysa inay haystaan dad wanaagsan oo walaalahooda. Ummadda Soomaaliyeed ma mudna inay gobonnimadooda iyo xornimadooda ka sugaan dowlado shisheeye. Bahda Afmeer waxay si gaar ugu mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee mar walba garab taagan howlgallada sifeynta kooxaha argagixisada ee shacabka reer galmudug iyo dowladdoodu ay ku muujinayaan doonayaan inay dhulkooda uga xoreystaan. Afmeer, goor walba waxay idiin soo tirin doontaa warar walba oo la xiriira soo afjaridda kooxdan guud ahaan Soomaaliya. Afmeer.